ayaa maalin baa waxa lagu wariyay ninkii noo dhigay bari saacada la bedelaya saacada la bedelaya waxaad manaysaan sagaalka markay tahay hortaanu haddaan daacadaan hadlo saacada la bedelaya xitaa waxay tahay markaa maan fahmin saacada la bedelaya saacada la bedelaya waxaaba qaarkeeda markay daana fahmiyinba waxaan dhuma ka hadhay marka xitaa ma is weydiino maxaa la bedelaya ma odhanay saacada la bedelaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kuna wanaagsan waa mar kale iyo barnaamijkii dhacda nala wadaag iyo jamaal oo inoo halkii nooga sii wada doono dhacdooyinkii uu nala wadaagayey ee noloshiisa soo maray iyo waayo aragnimada nololeed uu soo maray iyo xaaladihii la kulmay markii waddankan yimi waxa weeyaan sidaa idiin sheegay waxa weeyaan uu magaalo yaroo ku taalla or magaceedu maxaa meesha Kirkenes waa dacalka waqooyi ee Norway ama waa dacalka waqooyi caalamka weeye waxaan weynaa magaalada dhinaca ka xigtaba waxa weeyaan meeshaas waxa ka jirta cimilada adag oo iyo baraf iyo moogta dhaxan xilliga xagaagana siduu jamaaliyiin sheegay maaha meesha ceeddu kama dhacdo marka ceeddu markay noqoto inaynin jiilaalkana dacalka kale tagtaayo ceeddu waxa laga yaabaa inaan liiq yar la arkaba ama aan la aragba marka taasna waa xaalad kale marka jamaal baan idana xaaladaha kooranayaa inaan ku sii soco iyo dhacdooyinkii kula kulmay laakiin wuxuu noogu horreysiinayaa markii iskuulka ay bilaabeen ayaa lagu yiri saacadda waa inaad wax ka gooysaan markaaba saacadda siday wax uga gooyeen iyo waxay ka gooyeen iyo sida saacadda u bedeleen iyo hawlihii ka qabsaday waan jeclayn kan inaan ku soo dhaweeyo iyadana halkeen ooga sii bilaabo cabdishakuur waad mahadsan tahay aad baan ugu faraxsanahay haddaan bal barnaamijkan ku sii socono cabdishakuur waxa weeye iskuul baa la bilaabay iskuulkii markaan bilownay waa taqaanaa kule luuqadan waxa iska iska gajagajaa kuleanu group aan ku jira xitaa luuqada ingiriisooda aad ma fiicnayno dee fahamka xoogaa iska dhib badnaa tan nooshka waddanka laga hadlayna way gadabda adu markaan iskuulka muddo dhigdhiganaynay tagaynay xoogay inta badan waa taqaanaa iskuullada lagu barta luuqadaha dad ajaanibun baan iskuulkan wax badan isdhacday oo marka anaga wax nagu jira gabar ruusha oo niman ruusha niman norwegian ay qabeen oo igu meesha keensadeen ingiriiska waxba namay dhaabin wuxuu isaga jigajaan baahid meesha lala dhiganay luuqada baranayno waxaa keenay xaa deegaanka meesha kamuunka deganay baa keenay markaas dad kaloo dee naga horreeyo meesha jooga soomaaliya inay may jirin markaas waanaga hore kugu sheego dadkii ugu horreeya soomaaliya meesha tegedinka ah aha dadkuna xitaa waxa laga yaba ina qaar nagu horreeyay jirin lakin markay sharciga qaataan iska yaaci jiray meesha marka dee qof degaana oo dee luuqad yaro garanayo na caawina maanaan helin dadka kale dee jinibkana iska buufis bacba naga xidhino buufis baan qabnayo waan silhalnayna waxa ku jirnay difaac adag oo waan silhalnay waxoogay kadib markii iskuulkii la bilaabay aan waxoogay dhigdhiganay ayaa maalin ba wax nagu wariyay ninkii noo dhigay bari saacada la bedelaya saacada la bedelaya waxaad manaysaan sagaalka markay tahay hortaanu haddaan daacadaan hadlo saacada la bedelaya xitaa waxay tahay markaa maan fahmin saacada la bedelaya saacada la bedelaya waxaaba qaarkeeda markay daana fahmiyinba waxaan dhuma ka hadhay marka xitaa ma is weydiino maxaa la bedelaya ma odhanay saacada la bedelaya saacada la bedelaya iyadaba kugu noqotay wax kale markaan saacadan iskuulka sunay waqti la yeganaya la bedelaya saacada u tilmaamay moogta saacada beri waa la bedelaya marka waxa lagu xasa dib baa loo celinaya marka saacada la bedelaya dib baa loo celinaya saacada matukanka laga soo jeeda lagu celinaya saacadan anigu yani ma fahmin marka group waxaan ka mid ahaa aan fahmin waxa laga yaaba dad fahansan inay jiraan laakiin waa mar kaamka lagu jiro lafiisa buufiska iska badan moogta qof walba waxooga wuxuu iska dhigayaa waa la is dhagoolayaa moogta u dhagoolaynta iska badan laakiin anu haddaan daacad iska hadlo marka saacadda la bedelay dibba loo celinaya uleeyahay wax alle iyo waxay tahay maa fahmin waa iska tagnay iskuulkii baan namina maalintii dambe gurigii xataa intii baa soo waraacnay dad iskaraciyan waxa laga yaba inay jiraan oo isbuus adkeynayan moogta meeshuna de marka waa qabowbaahay iskuulkii baana midna waa iskoon iskuulka ku xidhan oo maxamed iskuul ku dhacay halkii baa iskuulka fadhiinay dee telefoon la dirsanaya ma jirto meel loo noqonaya ma jirto oo dawr heer waxa soo safarteen masaafo dhan baa soo jirnay ha intaan baskii meel kaga degnay baan soo lugayno meesha wadan qaar kuna midmagaranaysa waa halkii baa iskoor fadhiisanay haddaan marka laymadoon la furo adoo muddo kadib shaqaalihii meesha ay indhay marka maasha la idii sheegino waxa samaalis loo jiray victor bal loo jiray mogta muna victor idii sheegino ruuxu sheegay ma adoo no daa iska taqan luuqadda waa iska agtay mogta madaxa iska ruuxna annagoo qabownay oo meeshii ku qalafnay ayaana laga furay
نلبن اللي فريسي كافي يحول الله كان كاني هذا هو شامل اللي سي ماشى اسكو جلاس كي وانا قال لي نايت ما كان اسكو كان استمر لما كانت متي او يعني وي قادم وي دد دد يرو اسكو مساكين او هلكن تاغي ما تدنو دحانو واتقنا مركه دوده كان لي مادانا dadku dhaxta dhaxanta iyo waxa iyo qalabkan iyo waxan baynta badan waad ka qalanaysaa waa waahid moqti shaaban la siiyo xoray kaafi baan iska cabnay waan iska dirsanay dibna markaa wuxuu soo nigu shalay shiga saacada la bedelay saacadii la bedelay maxay tahay tamam tan waqti casan ay joogay mobilka ay abtoobad isku bedelay waxa badan baa la qabsaday halka ka bilga waxan manual baashin la wareejiyo moqti waan in xagaagana saacad ba horo loo soo dhigay jiilalkana saacad ba laga jaraya oo dib loo celinay ha markii dambe wuxuu riyay waxa la waxaysa ala asiraan laga ruuyo markaa ay tiina meesh taleena dib u soo celiyay taleena dib u celiyay markaas hadda soo markii san budhaa hadda waa saacad waa saalki markaa bari hadda saacadina hata taabanina taawna hekta bari markaas taasad ku imaraysa markaas ku markaa maalintii dambaad uu tiiba sidii la qabsan laakiin aanu guriga waxaan ku jirin markaa waxa la celiyay aan fahmin baa aanu dawliga ma aragay saacad yani way ku gali weyd fahm weyd ha markaa waxaan mar hadii dhaxantina waan dareemayaa hadaan bari waqtigi hadaan tan la isimay hadan la socon waay in bari dhaxan ugu dhacayso laakiin waxa ku jira gruubka aan fahmin bad saacad bal cilmi saacad bal horo la wadaa ana xitaa markan uu bedelay laakiin miyan in ka soo day oo afku gabaab sidoo idin ku aha oo idan sharaxad uu fahmi karin sax hadana miyan si weydoon sharaxad dheeraad ah ka siin sababta loo bedelay iyo waxa loo celinayo iyo waxa isbedelay wallahi anuu markaa hada dareemo isagu sharaxad waxba lama hadlin laakiin luqadu iska adkayd iyo laftiga oo baqdin badan baan ugu jirtay wuxuuga isadkayn baan ugu jirtay dhufays baan iska way jireen taa badan moqtay waxa ka difaacanay moqtay oo waxaan baynta badan umaanan helanay inaan maqla ma garaysan laakiin way adkaydo aniga horta waxaan hadaan aan iska warramo aad bay ugu adkayd yani xitaa ugu aniga saacadda iga qaado dib u celinay waxa la wax ka wado iyo wuxuu uga jeedo ma fahmin bas wuxuu saacadda u bedelay wuxuu hadda kadib waa saacadda saas ahaanaysa saacad si baan ku qaatay aanu hadda xasid muddo kadib baan fahmay in waxa jira waxa lagu dara ma garanaysa oo ay de technology dhammaan ka timid dad arin wax isbedelay marka way waxaaba waxay de aad ka loo yeen la yaab kala hayd magaranaysa inuu saacadada laga qaado dib loo soo celiyo ha way waa taqaan qof ku deeyay tiir wax ku samayn practical ba wax loo bedelay moqta sidii baa hayd muddo kadib waxa tamay saacadada la dhin cala loo rogaya moqta waxaan si birgintan dhaxan ku dhacayso saacad hadda la buuxiyo marka waxay markii xagaagii la gaaray maray saacad hore loo soo guuray waa la soo guuraya ah still waxa la bariga xitaa inta wadanka joogay muddo in hata la guuristaas tolo waxa laga wadaa ma faahfaahsan ah waa yani waxa la wadanka wada gudacadadu in badan lama dareemo marka dhacaysiga ma waqti iska go'an bay moqti ana saacad dhimisay marka taas ma lagu fulin magaraysa marka waa ku celiyay waxyaabaha magaraysa haddii inta wadanka joogay nagu soo maray bahay kulay dad badan oo ila wadaaga laakiin anuu xasan ka xasustaa abdu sabab shukran en laakiin jamaalo markii la idin ku yiri inay metelaleen idinku markii aad iskuulkii aad soo hor dhacdeen ee shaqaaluhuid la kulmeen ee la idin ka shiray ee la idin wacyi geliyey ee qaar idin ka midi yacni dadku ma isku wada faham bay ahaayeen mise waxaa jira dad moogtaday intay waxu bilowdeen dooniyan idinkuna wacyigelintana kor u qaadaan yacni deen wax idin sheegaano mise isku wada mid un baa haydeen wallahi horta bariga sidaan u ahayn isku wada mid baan ahayn laakiin markii dambe ha markii dambe muddo ka soo wareegtay ee la iskala qabsaday xataa nin walba meel ka duulay markii dambe la saartay rag badan waxaan ugu jiray dadka israacaynaya oo meelo kala soo maray oo waxa saacadda la celinayo waxaan fahmayay laakiin islahaad kullaygu islahaad dad waxa hawl kale ka wada ma karaysa laakiin anuu horta gruub waxaan ku ahaa iska gabtaas iska jiray moqti markaa way jirtay laakiin waxyaabaha dawladdu wallahi aad barton loo soo dhaweeyey lacag badan lagu bixiyey qashash badan la geliyey laakiin waxa la cadduur cudurradu ma dhaacsana waxaan la sheegay anuu ma nafaahsan meesha fahantaan oo la jaan qaadoon ha waxa hadda iminka tusaale hadduu markii qof soomaali noo iman lahaa uuaa meesha baan imaday sidan baa loo nuuliy dhibtan baa jirta waxaan waasada sida waa qofkii soomaaliga ahaa marku luqada qada xitaa kalsooni baad ku qabaysaa moqti laakiin mar kale xitaa aduu wixii fahmaya luqadii haddana waxoogay sadkayn baa kugu jirta ma garanaysa iyo fahan iyo de waxa aduu ma garanaysa is ururinaya ma garanaysa taasi markuu qofkii is ururiyo isxulo isku fulo ma aragta uu gab iska dhigo inuu xitaa waxfahmo way adkaanaysa waa qofkan waxbu ilaalinaya zoon buu ku jira adag oo markaa sirkal baa ku wareegsan garanaysa marka marka qofku sirkal ka iskeliyo xitaa way adkaanaysa inuu qofkii wax fahmo marka aad bay nogu adkayd abdishukuurow inuu wax fahmo markaas waa hagaag jamaal mar kale wuu mahadsan yahay taasina waxay ahayd xaaladii kala qabsatay iyaga iyo saacaddii la bedelayey waa saan idiin sheegay jamaal lagama goyoonayo
لكن ما أنت أنتي أنك قال إن شاء الله تعالى بنكتبوا بيا دعوينا لا بس تحد عضو كلاي نور هذا وتشمل نور هاي عندونه أنتي كلهم ضبه أنا جيت شمل واحد كلافنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.